waxaan aad ugu mahadnaqayaa waftigii iga soo horeysay oo coqaasha iyo guurtida ahayd oo dhacdadana halka markay ka dhacday afqabtay waxay noo ahaayeen hordhici bay noo ahaayeen annaguna waxaanu ahayn raggii ka dambeeyay daba joogay isku talaanu ahayn meel baanu ka wada nimi iyagana muddadii ay aniga soo maqnaayeen iyo hawsha ay galeen iyadoo waqti adag oo rabadaan ay tahay aad baan ugu mahadnaqayaa sidee u soo baxeen baan ogaa raggu qalab bay ku soo baxeen badankoodu rag aan guryahoodii xitaa iyo dadkoodii la soo ballamin oo iska soo baxay oo bal halkaa wax ka dhaceen gaara bay u badnaayeen aad baan ugu mahadnaqayaa ergadii halkaa hawsha nagu sinto ilaa waqtigan soo gaarsiisay waxaan kaloo u tacsideynayaa wixii dhintay oo ku dhintay arrintaa halkaa ka dhacday dhammaantood ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ilaahay u naxariisto ciddii ay ka dhinteenna iyo ehelkiiba samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo tacsidaana waxaan u sidnaa gaar ahaan beesha ay ka dhinteen iyo beelaha ay ka dhinteenba intaba uga tacsideynaynaa intaa kadib waxaana soo kicisay oo aanu maanta u soconaynay arrintaasay ahayd hordhaceedii dee odayaashii ba idinla joogay oo waxqabadkeedii iyo taladeedii lahaa idinkuna sidii aa u soo dhoweyseen oo aa uga aqbasheen waa idinka mahad celinaynaa odayaasha iyo garaadka iyo cuqaasha iyo intaba waa idinka mahad celinaynaa aad baa u mahadsantii nimayahow dhacdadan dhacday anuu kolba intaan jiray garaadka iyo maxamuud iyo waa iga weyn ragga halka jooga kolba raggaan isku gacanka ahayn anuu ma arag dhacdo saatan oo kale waa warsangeli dhexdiisa ka dhacda hal iyo labo iyo waa arki jiray labadaa waxaan u fadhiyi jirnay ama halkaa bil baan u fadhiyi jirnay daarasalaam waa garanayaa nin halkaa ku kala dhintay qolo jibriil siciida iyo qolada beeshan bil baan u fadhinay waa ninkaa ma dhaafi jirin baashu mar bay laba iyo gaadho labadaa iyo ma gaari jirinba maanta waxaan aananu arag baa ka dhacay waxaanaynu ahaan jirin baa ka dhacday magaxumo iyo sharxumo meesha ka dhacday anuu kolba intii ka qayb gashay hawsha ama gacanta ku lahayd dhaliil bay leeyihiin waayo bini'aadanimo maaha ilaa xad qof islaama ama nin walaalkiisa inuu qofku ilaa xadkaa u quuro waxaanu geyin dadkani dad isku mid oo walaalaa bay ahaayeen oo ehela waxaan u malanayaa idinkiiyo beesha halka hadda wax ku kala dhinteen cidkiin iska xigtaa ma jirto waxaan soo marnay ilaa duxooyinkan soo marnay oo guryuhu saas isugu qabsan yihiin maatada iyo carruurta iyo dumarku saas isu dhex yaalin nimayahow arrintaasi arrin aad looga murugooday ahayd dhaliisheedana kolba ciddii ka qayb gashay iyo intii taageertayba waa leedahay waxba isu qarin mayno canaantana waan isku leenahay anugu wax badan baan deegaankan ka nabadeeyey waxaa iigu horreysay tii halkaa daarasalaam waqti rabadaan baan ku baagannay oo aanu fadhinay raggii odayaasha oo noolaa waxaan u malanayaa rag yar baa ka nool waqtigaa waxaa ku xigtay tii caarmalaa ku xigtay waxaa ku xigtay damala xagar oo dhowr jeer aanu ka hawl gallay nin wax ka badan oo waxa la isku haystay ma ahayn sharci baa la marin jiray haddii lagu heshiiyana waa wuxuun baa la kala qaadan jiray laakiin tan maanta dhacday mid aynu dhaqanna u lahayn abna u lahayn inaguna soo tiilana inoo ahayd ma ahaan jirin arrinta aad baan u dhaliinaynaa wixii geystayna kolba dee ilaahay baa ka xisaabtami doonaa dhibteeda iyo waqtiga ciddii wax u geysatay cid nin walaalkiisa oo ehelkiisa ninkii wax u geystaa dee waa dhibaato dadkanina dad waxaa isu quuri kara maaha run ahaantii waxaan idinka cudur daarayaa niman yahow waxaas inaanay dib dambe u dhicin magaalihii aanu soo marnay iyo ciddii aanu soo aragnayna waan kala soo dardaaranay idinkiiyo beesha halkaa isxigtana cidkiin iska xigtaa ma jirto inta yadaa halkaa ka nimi kan ugu sokeeyaa baran buu ka yimi ama ceel buu ka yimi cidkiin iska xigtaa maanta sidaa laydin dhex joogo ciidan idin dhex joogo askari idin dhex joogto weligeed idin dhex joogi mayso idinkaa isku dan iyo isku duruufa niman yahow dib caqliga ha looga shaqaysiiyo ha laysu turo ha laysu arxamo caqliga dib ha loogu soo celiyo meelahaan soo marnayna intaa in leeg baanu ka nayr annagu idinkana intaasaanu idiin sidnay niman yahow caqliga dib ha looga shaqaysiiyo dib ha laysu canaanto qoriga iyo direyskan baas ha la dhigo war islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana nimayo ha la joojiyo ha laysu tiro dadku waa dad walaalaa dadku waa dad ehela waa dad isdhalay waa dad isku guriya anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay ilaahay waana ka jaasa marinaya waxba laysu qarin maayo ilaahay baa ka jaasa marinaya ciddii tala ku jirtana ilaahay baa og
nimayo wixii waayeelayo wixii wax garada arinta halkeedii ha lagu soo celiyo walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo xigtinimadii ha lagu soo celiyo sida ciidan idinku dhex jiri kari maayo dhab ma noqonaysay idinka kiina isaga tagaya berito ismudan nimayo dib isu waansada wixii wax garada maatada waxa u sheegeen cadownimo ha la iska daayo ilaa heerkaasi cadowtinimada in la kala gaaro ma banaana xaqna maaha marka waayeelka iyo wixii wax garada baan waxaan kula dardaarmayaa war sidii tolnimada iyo wanaagu hadib loogu noqdo nimayo wixii dhintayna ilaahay ha u naxariisto way ka tacsiideynayna wixii kale buka oo ilaahay daawaci waxa iigana in ilaahay u boogaydhayo aniga waxa iga dardaarana waxaan wax dhici jiray maaha waxaynu arki jirnay maaha arinta dib ha looga noqdo oo ha laga istaghfirnaysto oo dib ha la isugu noqdo dadku waa dad xigtaa waa dad walaala waa dad ehela cid meel kala tagaysa ma jirto colaad iyo dib iyo maanta nin walaalkiisa dilaa waxba tari mayso ama 30 ha dhimato ama 20 ha dhimato waxa la wixii kordhinaysa ma jirto marka nimayo dib ha la isugu noqdo waanada iyo taladaas aan idin la soconay tacsida aad baana u mahadsantiin odayaashu waa noo warameen xiriir baan wada lahayn sida aad u soo dhaweyseen idinkuna uga qayb qaadateen nabadgelyada iyo intii idinkaga beegnaydba waa idinka mahadnaqayaa intaasaan ku soo anu warkaygu ku soo gabagabeynaya canaana hayga haato canaantana waa canaan tolnimo xumaaniga maaha waa damqanaya assalaamu calaykum